ku xidno badda cas 24 TV. Xisbiga RPP ayaa maanta u dabaaldegay xuska sanad guuraha aasaaska xisbiga oo ka soo wareegay 14 sano maalinkii la aasaasay, waana sanadkaasi uu ahaa 1997. Kulanka kalfadhiga golaha dhexe ee xisbiga waxaa guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kalfadhigaasi guddoomiyey ku-xigeenka xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga waxay kulanka ku soo bandhigeen waxqabadka xisbiga ku wajahan adkaynta qaranka iyo sii xoojinta wadajirka iyo iskuduubnida bulshada oo intuba safka hore kaga jira ujeeddooyinka shaqo ee xisbiga. Madasha waxaa iskugu yimid taageerayaasha xisbiga oo iskugu jira dhallinyaro, haween iyo waayeelba. Waxaa sidoo kale u joogay xisbiyada bahwadaaga ee UNP, madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga oo ay weyniso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Khadre Maxamuud Xayid ayaa kolkii ay soo gaareen guriga ummadda. Waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ugu horreyntaba guddoomiyey ku-xigeenka xisbiga iyo weliba xoogayaha guud ee xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga oo mar kale u muujiyey kalsoonida ay ku qabaan hoggaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Halbeega sanadkan ee kalfadhiga golaha dhexe ee xisbiga ayaa ah xoojinta la tashiga bulshada oo ah aragti siyaasadeed oo xisbigu ku xoojinayo in dadweynaha uu kaga qayb geliyo talada xisbiga iyo weliba talada dalka. Intaba sekretaar jeneraalku waxa uu ka warramay
dhaqdhaqaaqii iyo howlihii xisbigu ku jiray komitee santraalkii hore ilaa maanta. Aad baan aan u dhegaystay, waana la socday sidaa u kobcayo u korayo xisbigu oo uu isku dayayo in uu ka kaftoomo gacan kale, isagu dhaqaliisa uu dhisto, isagu dhaqdhaqaaqiisa uu ku wado, wixii uu isagu leeyahay inaan la gaadho himiladaasi ayaa hortaba in ay dadku ogaadaan. Waxaan dhisnay, waxaan gacanta ku hayno, waxa aan dhisi doonno waxay abuuri doonaan jawi ama karti ayay abuuri doonaan u ogolaata xisbiga inuu ka xoroobo baahi uu ku shaqeeyo oo howlihiisa uu ku guto. Dadka dee wanaagsan ee dalka jecel ee ayagu isku filan ee gaadhay inay ma garanaysaa ay wax ay jecel yihiin inay gaadhsiiyaan oo ay xisbiga ku darsadeen dadka, yacnii waxyaalada ay doonayaan inay wax la qabtaan ma diidno, ayagana waan soo dhoweynayna. Intaa talada dadka dadweyneheennu uu talada noo dhiibtay, waxa aan ognahay, dadkuna og yahay, Ilaahayna og yahay inaan daacad ugu shaqaynayno. Waxaan ognahay, Ilaahaynana og yahay, waxa weeye inaanan waxba aanan meel ka dhiganaynin midnimada qaranka ay noogu horeyso in aan adkayno, wax lama taabtaana aan ka dhigno. Dadkeenna waxa aan isleenahay qaangaadhi yaan noqonay. Midnimadeenna haddii aan meeshii doona ha laga yimaado, mar labaad lanama dagi karo, maxaa yeelay muwaatanka waddankani waxa aan doonayaa ama aan gaadhsiinayba ama aan u dhownahayba haddaan idhaah waddan kale ma lihin. Ilaahay halkanuu nagu og yahay, wixii aan u qaban karno inaanan waxba wax kale oon ka hagranaynay aanay jirin. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenna meesha uu wax ka sheeganayo inaan u joogno. Inta halkaa bahalkaa Facebooka warkii uu rogan oo xaqiiqadii ka dheer aad idinku ka helaysaan inaad goboladiinna dhexdooda ka heshaan baa wanaagsan, xaafadda inaad ka dhexeysaan baa wanaagsan, dadka inaad ku dhex jirtaan baa wanaagsan. In waa la ina jiijiidan, mushkilad male taas, yaa wixii xaqiiqada unbay imanaysaa. Wax walba inaan daacad ka nahayna way arkayaan, idinkuna waxa weeyaan hawshiinnu inaad garab istaagtaan, in aad la qaybtantaan, inaad la qaybtantaan dhibaato iyo wanaag, farxad iyo geeri laba intaba inaad la qaybtantaan ood la joogtaan buu yahay. Sidaasuu xisbiguna uu hore ugu socon, sidaasaana doorasho kasti oo la sameeyo aanan layniga badin karin. Dardaaranka aan dhiibaynaahi waxa weeyaan soyons vigilants, heegan inaa la ahaadaa la doonayaa, heegan inaa la ahaado oo waddanka loo soo jeedo, danihiisa la eego. Waxa aan soo qabanay inaa cidla cad la nooga bixiyo kuwa doonayay waa iska hadleenu. Waxaan rajaynaynaa inaan waddankeennaasi uu sidaa uu u joogo, uu u socdo, oo
يعني أدونك وحي إطال أن لنا هاي أن مجرين إن المسؤولية دينا كسو بحين مسؤولية دا وضن نيمة ونما مسؤولية دا قرن نيمة ومسؤولية دا دولة ديد إن كسو بحين إلا نقو أغادوه إلا أركو إن هذا الكيب ونا لبن نقنين أمد أجاي إن دنهينا ونا كسقينين ومدها أن وحلقة يبتمين أفريكان هدوية عرب هدوية انترناسيونال هدوية هي انتبا بلاسكينو ولا يقانا ماشا أن جوغنو إنو رك جوغ ولا يقانا وحي أن قبنا إنو عطك يغو هوسو ما يالا سريبو يالا وحي أن تاكلين كرنانا وان تاكلينا وحي أن لا دقال قالي كرينا وان لا دقال قالي كرينا حقها ديكو جوغان مركا وحا أن يعني أن حزبي جينو وكعو دي سكرتير جنرال كوحي الوربغول كي فران بالي نقالي واسي ورنتي دي بقول كافراني ماها قيمة ماها العقنة ماها وحويا علامات وحويا واحد كم مجنس إن الددك وحلا لا يذهب إن وجرو حزبي أد وحكم بدرسته إن وجرو بقول كفران معنى لا يذهب وجرو لكن واحد لقطة سيئة إن أن ددك إن أردن أن لو ذاقنه بقول كفر عرب كينا ين يدينو ناس دافتنا ما فعلوا ما فعلوا وحن جعلنا هاي عندها أنه يسكوها إن إنا قرانا نيكا إربيبي ككالي السلام عليكم ورحمة الله kal fadhiga 24aad ee xisbiga RPP ayaa isagu maanta si habsamil oo wanaagsan uga qabsomay guriga umada waxana gudoomiyay gudoomiyaha xisbiga RPP ahna madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waliba gudoomiyaha ku xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdi Qadir Kaamil Maxamed iyo waliba xogeyaha guud ee xisbiga mudane Ilyas Muuse Dawali ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta kal fadhigani ayaa isagu jawi wanaagsan ku qabsomay iyadoo la soo qaaday qodobo dhowra oo muhiim ah waxa ka hadlay mas'uuliyiin fara badan oo soo hadal qaaday horumarka uu taaba geliyay xisbiga RPP waxaana kala fadhigani wayaa mid sanad waliba xisbiga RPP uu qabto iyadoo lagu gurfayo qodobo muhiim ah oo lagu horumarinayo xisbiga iyo waliba hawlaha mugaweyne ee qaranka uu hayo Maxamed Cabdiraxmaan Fahmi Cabdi Televishinka Caalamiga Badcast 24 TV Djibouti